guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Kulankaasi oo muddo saacado qaatay kadib waxa halkaasii faahfaahin ka bixisay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa arrimaha bulshada ee guurtida oo maanta halkan igu yeeday maartisaanu isaga wareysano bal hawlaha guud ee wasaaradda shaqadeeda. Ilaahay baa mahadleya horta runtii waxyaabahan aad iyo aad ugu ahay faraawkaan ugu ahay ama aan ugu hanweynahay golaha guurtida marka ay yimaadaan ma xeer ha yimaado ama su-aalo kale waxaan weydiinayaan sida qotada dheer ee ay runtii wareystaan waqtigan u yimaadaba ee ay uga garaabaan wax ka qabadka deegaanka guud markay ka hadlayno deegaanka oo dhan weliba aan ka hadlay specifically hoosna ugu sii galaan su-aalahoodu iyago u danaynaya bulshada ree Soomaaliland. Aad baan maanta isu wareysanay, si wanaagsan baan runtii laasaakaysula qaadaa dhigaynay meel wanaagsanna hawlo badan waan isla dhignay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa howlaha maanta aan ka wada hadalnay ee aniga ku dhayda ay ugu wareysanayeen waxaan wasaarad ahaan ka qabanay heerkan ka gaarnayba inay iyaguna u bandhigaan golaha guurtida oo wax laga qabto haddii aan la yidhaahdo. Haddii calaalaqal waxaan u baahanahay in nalala wacyigeliyo bulshada reer Soomaaliland oo maanta baahidooda koobad ay tahay siday deegaankooda u ilaashan lahaayeen, cimilada isbedeshana ula jaanqaadi lahaayeen haddii aan la yidhaahdo. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.